mudanayaasha fadhigay golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland maanta ka soo xaadiray ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo xaaladda waddanka uga waramay waxaana uu sheegay in fayraska COVID-19 uu adduunyada ku soo laba kacleeyay sidaasi awgeedna looga baahan yahay inay taxadir la yimaadaan isagoo geesta kalena doorashadii golaha wakiilada cusub uga waramay kaasi oo sheegay in saddexdii xubnood ee shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ay doorteen dhammaantoodna ay yihiin axsaabta mucaaradka xisbi xaakimka Soomaalilandna uu ka maqan yahay saddexda xubnood ee shirgudoonka Soomaaliland soo noqosho wanaagsan waxay la tahay war idinkuma dhinna dalka waayo dee hadda telefoonkaa yare aada sidataan baa warkoo dhamiba ku dhan kolley dadii aynu kala maqnayn waxaan filayaa waxaa soo kordhay doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada ee saddexda ahaa saddexdiiba mucaaridkaa isku teeday adduunka tira isku biirsadee qoladii mucaaridka ahaydoo wixiiba iyagaa wada qaatay adduunka dhaqankeedu sidaa maaha golihii waxaan leeyahay xisbigii xisbi xaakimka ahaa oo aan laga wada badnayn haddii qolob mid dheeraatayba kuwa kale aada uga yar yihiin bana wax buu helay xisbi xaakimkiina waxba ma helin adduunka dee kama dhacdo laakiin sidoodaynu ugu daynayn iyana wax kula iyaga qudhoodu wax kula marka insha allah ilaahay khayr buu ka dhigi ilaahay khayra ka dhigo xanuunkii waa soo kordhaya cudurkii adduunka ku jiray waa soo kordhaya aan ka ducaysan wax badan oo ka qaban karnaana ma jirto oo aan ahayn aynu kala fogaano wax allaale wax dawow leeyahayna ma jirto nin waliba haddii ilaahay naguma keenaa isku aragtaan dee gurigiinu isku qufulaanana kuugu iman mayno waa naflado kuugu iman mayno marka ilaahay haynaga hayo arrintii labada reere bariga sanaag weli waa taaganta mar haddaad soo noqoteen aynu gaadhno mar haddii goli soo noqday idinkaa idinla sugaynaa aynu cid u dir haddii aan la idhaaho degdegna aan ka dhigno bal wixii innaga iyo dowladduba xukuumadduba isku beerin karto aan nabad raadino iyagaa berigii hore inaga faagtay oo diiday annagaa isku fillaan waaye wax hadda dhibaato weyninoo taagani ma jirto laakiin isku fillaan waaye waana yimaadeenoo way sheegteen waar isku fillaan weyni degdeg baynu ugu diri haddii aan la idhaaho madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waynu kolley arrimaha gudaha waynu la sii tashanay ducada badsada
fadhigii iyo toddobaatanaad baa inoo furmay ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo ilaahay mid midho dhaliya ha ka dhigo ilaahay mid quluubteenna isu soo jiida ha ka dhigo waa inoo furan yahay kalfadhigii 6 iyo toddobaatanaad wariikaadi xaguu ku ordayaa ninkaa cagaha raran kula jira daaka wuuna soo gaadhay annaguna bal wixii aanu ku soo biirinayno aan ku soo biirino beritaanu idiin qaybinaynaa wabilaahi tawfiiq waynoo berri haddii aan laydho